kulan wanaagsan daawaday. Kuna soo dhawo warbixin kale oo xiiso iyo la yaab xambaarsan. Hindiya waa dowladda ay shacabkeedu kala haystaan dhaqamo iyo caadooyin aad u kala duwan soo jireen ah, haddana aad u yaab badan dhaqamadaasi qaarkood. Waxaad isweydiineysaa sababta ku kallifay in ay aaminaan ama ay ugu dhagaan sida ay hadda ugu dhagan yihiin. Inta aynan dhaqamadaasi toos u aadin, bal aynu eegno hordhac kooban oo dowladda Hindiya ku saabsan. Sida aynu ognahay, Hindiya waxa ay dhacdaa koonfurta qaaradda Aasiya. Waxa ay ka kooban tahay 18 maamul goboleed, intaas waxaa dheer midowga 7 gobol. Magaalada New Delhi ayaa ah caasimadda rasmiga ah ee Hindiya. Magaalooyinka ugu caansan uguna weyn waxa ay kala yihiin Mumbai, Delhi, Bangalore iyo Hyderabad. Hindiya waxaa lagu tiriyaa in ay tahay dowladda 7aad ee bid ahaan ugu weyn caalamka iyo dowladda 2aad ee ugu dadka badan caalamka. Kaliya waxaa ka dad badan dowladda Shiinaha oo tirada dadkeedu uu gaarayo 1,443,000,000 oo ruux, sida lagu sheegay tirokoobkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay qaramada midoobay. Luqadaha rasmiga ah ee ay Hindiya leedahay waa afafka Hindiga iyo Ingiriisiga. Intaas waxaa sii dheer 41 luuqadood oo kale oo gudaha Hindiya looga hadlo. Waxaa jira tira aad u badan oo diima ah oo ay dadku kala aaminsan yihiin. Diimaha ugu caansan ee Hindiya ka jira waxaa ka mid ah Hinduuska, Islaamka, Kristaanka iyo Buddhismka. Hindiya waa waddanka kala duwanaanshuhu uu aad ugu badan yahay weliba xagga diimaha, afafka ama luuqadaha, dhaqamada iyo caadooyinka. Markan aynu eegno kala duwanaanshaha xagga caadooyinka iyo dhaqamada, annaga oo ka bilaabi doonna sida ay u kala fudud yihiin, kadibna u tegi doonna kuwa ugu yaabka iyo fajaca badan. Waa laga yaabaa caadooyinkaasi qaarkood in aad ka daawatay aflaamta ay Hindidu jileen ama film documentary ah oo laga sameeyey. Laakiin halkan waxa aynu kugu haynaa caadooyin la yaab leh, weliba qaarkood halis xambaarsan marka ay dhaqangelinayaan. Dowlad kasta waxa ay leedahay dhaqamadeeda u gaarka ah ee ku saabsan arinta guurka. Hindiyana waxaa ka jira dhaqamo aad u badan oo arooska ku saabsan. Waxaa ka mid ah bulshooyinka qaar ee Hindiya waxaa dhaqan u ah qarashka ku baxaya arooska in uu bixiyo gabadha caruusadda ah aabaheed. Wiilka iyo ciddiisaba hal sinti oo qarashka arooska ah ma bixinayaan. Gabadha waalidkeed ayaa laga rabaa in ay bixiyaan wax walba oo arooska ku baxaya, sida meherka, xafladda arooska, agabka guriga la dhigayo, qarashka galbinta iyo wax kasta oo munaasabadda guurka ku saabsan. Sidoo kale, qaanuunka bulshooyinka qaar u yaalla waxa uu mamnuucayaa in wiil faqiirahu uu guursado gabar qoyskeedu ay hanti leeyihiin. Laakiin haddii wiilku uu ka soo jeedo qoys hanti leh ama uu isagu hanti leeyahay, waxa uu qaanuunku u ogol yahay in uu guursan karo gabadhii uu doono, dabaqad kasta oo nolosha bulshada ah ka tirsanaato. Wax kasta oo dhaca lama ogola in laga tallaabo caadooyinkaasi oo qarniyo soo jiray. Bulshooyinka Hindiya qaarkood waxa ay rumaysan yihiin in qofku marka uu geeriyoodo la gubo maydkiisa halkii la aasi lahaa. Taas waxaynu ku aragnay filimada la matalay. Laakiin waxaa kaloo ku hoos jira in xaasku uu marxuumku ka geeriyoodayna ayada oo nool janaase lagu qaado laguna geeyo goobta lagu gubayo maydka ninkeeda. Arrintan maydka in la gubo ah waxaa looga jeedaa qadarin iyo karaamayn loo sameynayo qofka geeriyooday. Bulshooyinka qaar waxa ay rumaysan yihiin wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan in ay yihiin timaha bini'aadamka. Timo badan oo la tabarucay ayaa toddobaad kasta la geeyaa goobaha macbadka ah si ay dadku ajar iyo xasanaad uga helaan. Sidaas darteed, Hindiya waa waddanka ugu horeeya ee timaha dabiiciga ah ee ugu badan u dhoofiya caalamka, kuwaasi oo marka dambe laga soo sameeyo burukooyinka ay dadku isku qurxiyaan. Waxyaabaha kale ee ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in goobaha cibaadada lagu galo ayada oo la xamaaranayo, yacni ayada oo xabadka lagu socdo halkii la geli lahaa ayada oo si caadi ah loo lugaynayo. Waxay aaminsan yihiin in sidaas ay ajir badan tahay. Hindiya marka la joogo, xayawaanka ugu tarmida badan waa lo'da, waxaana taas keenay bulshooyin waxaa jira lo'da caabuda ama u arka astaan cibaado oo muqaddas ah. Sidaas darteed, lama gowraco lo'da, lama dilo, si kalena looma dhibaateeyo. Bulshooyin kale oo iyagana waxaa jira xayawaano kale ilaaliya diiniyan oo muqaddas u arka, sida ariga. Isla arrinta diimaha iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin bulshooyinka Hindiya ayaynu weli ku jirnaay waxaa dhaca mahrajaano ama bandhig diimeedyo ay dadku sameeyaan sanadkiiba mar ama ka badan. Aan eegno kuwa ugu yaabka badan, dhowr jeer ayaa laga yaabaa in aad aflaamta ku daawatay dad bandhig diimeed sameynaya oo sidan u buux dhaafiyey biyo meel fadhiya ama biyo socda sida kuwa wabiga oo kale, ayagoo uga jeeda in ay ugu dhowaadaan ilaahyada ay aaminsan yihiin. Laakiin weli ma aragtay bandhig diimeedka la yiraahdo Gurudan Tokam. Waa dabaaldegsanadeed ay sameeyaan bulshooyinka dega koonfurta Hindiya. Jirkooda ayay ku mudaan ama ku duraan biro silsilado ku xiran, kadibna ay jiidaan ama laga soo laalaadayaa.
bandhig diimeedyada noocan ah dowladda Hindiya horey ayay uga mamnuucday gudaha Hindiya. Sidoo kalena hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey oo culaysna ku saaray dowladda Hindiya in ay arrintan dembi u aqoonsato, maxaa yeelay waxa ay sababaan dhaawacyo halis ah, mararka qaarkoodna dhimasho ayayba keenaan. Laakiin xukuumadda Hindiya weli si buuxda uguma guulaysan in ay ka takhalusto caadadaasi soo jireenka ah. Koonfurta Hindiya waxaa jira bulsho marka ay samaynayso dabaaldeg diimeedka ku ciyaarta qoryo dab ah oo la holciyey. Ku ciyaarid kaliya ma ahee sida usha oo kale ayaa dabka laysugu garaacaa, wuxuuna sababaa dhimasho iyo deegaanka oo uu dab qabsado. Taas waxaa ka sii daran sanad kasta marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ilaa bilowga bisha Noofeembar. Waxaa la qabtaa dabaaldeg diimeed halis ah. Dab dhulka lagu fidiyey sida roog cas ayaa lagu soconayaa si cibaado khaalis ah loo guto. Kuwo badan ayaa ku gubta oo dhaawacyo halis ah ay ka soo gaaraan, halka kuwo kalena ay u dhintaanba. Marka Hindiya la joogo, waxaa jira bulshooyin aad u ilaaliya akhlaaqda wanaagsan ee halbeeg u ah guud ahaan caalamka. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira bulshooyin Hindiya ku nool oo leh dhaqan yaab badan oo diimaha qaar ka ah wax aan la aqbali karin. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah dhaqan u gaar ah qabiilka la yiraahdo Jadisgar oo ku nool bartamaha Hindiya. Sanad kasta waxa ay sameeyaan bandhig iyo dabaaldeg diimeed yaab badan. Maalmaha uu dabaaldegaasu socdo, waxaa iska caadi ah in wiilasha iyo gabdhaha qaangaarka ah ay isla heesaan oo isla ciyaaraan. Ugu dambeyn, habeenkii ay isla galmoodaan iyada oo uusan jirin wax mahar ah. Keliya falkaas waxa uu ku dhacayaa sida ay isu doortaan labada qof. Taas waxaa ka dhashay in tuulooyinka ay munaasabadahaasu ka dhacaan ay ku dhashaan caruur fara badan oo cid daryeel waalidnimo ah siisa aan jirin. Sidoo kale, saboolnimada ayaa ku badan maadaama caruur fara badan ay sanad kasta ku dhashaan si aan qorshaysnayn. Bulshooyinka qaar waxaa dhaqan u ah in maalmaha ay caadada u joogto gabadha aysan guriga ka bixin, xitaa haddii ay wax kasta ka dhacaan magaalada ay ku nooshahay. Inkastoo Hindiya lagu tirin jiray wadamada ilaaliya isku dheelitirnaanta xagga guurka, yacni wadamada ugu badan ee dadka isguursada ay yihiin kuwa kale jinsiga ah lab iyo dhedig, sidaas oo ay tahay, haddana sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay guurka dadka isku jinsiga ah lab iyo lab, dhedig iyo dhedig. Annaga xaggeena arrintaasi ceeb iyo foolxumo ayay ka tahay, laakiin deegaano Hindiya ku yaalla ayaa caadi ka tahay oo weliba si daahfuran loogu ololeeyaa. Bal eeg dibadbaxayaashan iyo halkudhigyada ay wataan. Dowladda Hindiya waxa ay laashay ama joojisay qaanuunkii dhigayay in la ciqaabo dadka isku jinsiga ah ee isguursada, sharcigaasi oo soo jiray ilaa qarnigii 19aad. Waxaana shacabka Hindiya loo ogolaaday in ay isguursan karaan dadka isku jinsiga ah si qaanuuni ah. Sidaas darteed, Hindiya waxa ay ku jirtaa lambarka 124aad ee liiska dowladaha dadkooda u ogolaaday in ay isguursan karaan dadka isku jinsiga ah. Waxaas oo dhan oo aanu ka soo sheekeynay iyo kuwo kale oo weli naga qarsoon waxa ay Hindiya ka dhigeen waddanka ugu yaabka iyo jahwareerka badan xagga dhaqamada iyo caadooyinka. Taas darteed, sanad kasta dad aad u tiro badan ayaa Hindiya u safra si ay u soo baaraan, u soo ogaadaan, waxna uga soo qoraan dhaqamada weli bulshooyinka caalamka ka dahsoon ee ka jira waddanka Hindiya. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaanu soo gaarnay gabagabada warbixintan oo aynu ku eegaynay dhaqamada iyo caadooyinka qaar ee yaabka badan ee ka jira dalka Hindiya. Fadlan warbixintan haddii ay wax uun kugu soo kordhisay ama ugu yaraan aad madadaalo ka heshay, waxaanu kaa rajaynaynaa in aad like saartid adiga oo mahadsan. Ma jiraa qodob aad aad u la yaabtay oo dhaqamada aynu ka soo sheekeynay ka mid ah? Sidoo kale, dhaqan aad adigu taqaanid oo Hindiya ka jira laakiin aan warbixintan lagu sheegin ma jiraa? Fadlan qaybta commentska nagula wadaag adiga oo mahadsan.